asalaamullaahi caleykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada warka t v-ga soomaali janal oo idinkaga imaanaya nairobi anigo ah mehmud cabdirisaaq khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka warka madaxdiisi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in guddi loo sameynayo kahortaga qaadka kadib munaasibad lagu xuseeyay maalinta dhalinyarada soomaaliyeed oouu ka qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in baarlamanka dowlada federaalk ah ee soomaaliya ay ka digayaan dib u dhac ku yimaado dub eegista dastuurka soomaaliya mahad cabduleh cawad ayaa hadalkan kayidi shir jaraa-id oo uula yeeshay maanta baarlamanka puntland gudi hoosaadka ilaalinta qaranka somalilan ayaa wasiirka arimaha dibada somalilan wax ka weydiiyey heshiiskii maalgashiga ee dekeda berbera xiriirka kubadda cagta gobolka shabeellada dhexe ayaa baaq u diray wasaarada ciyaaraha soomaaliya iyo maamulka shabeellada dhexe waxayna ka codsadeen in la bedelo oo guddoomiyaha ciyaaraha ee gobolka shabeellada dhexe qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal warka t v-ga ayaan idinku hayaa marka horese qadaro adeega bulshada ah